daawadayaalkusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gombeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo oo si la yaab leh usoo bandhigay inuu 5 sano oo xiriir ah ku darsan doono ama uu ku korarsan doono xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina maanta uu si weyn u sharaxay. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa isxijiyey qorsho maanta uu soo bandhigay inuu 5 sano ay soo socota ka go'an tahay inuu qabto. 5 sano miyaa u dhiman madaxweyne Farmaajo, mise waxaa u dhiman 1 sano oo qura ah ama ka yarba? Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa si kale loo micneeyey inuu isa siiyey, islamarkaasina uu doonayo inuu dib ugu korarsado 5 sano oo xiriir ah. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa faallo badan laga bixiyey, bal ugu horeyna qodobka maanta uu ku hadlay iyo arrinta uu daahfuray. Madaxweyne Farmaajo oo daahfuray qorshaha 9-aad ee horumarinta qaranka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta daahfuray qorshaha 9-aad ee horumarinta qaranka, loo sheegay inuu saldhig u yahay geeddi socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan himilooyinkooda qaran ee ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya mid mid u dul istaagay tiirarka 4-ta ah ee uu ku salaysan yahay qorshaha qaran oo kale ah amniga, siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha deegaanka iyo horumarinta bulshada, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo wadajir ah ay maanta awood buuxda u leeyihiin inay ka miro dhaliyaan hiigsigooda qaran, islamarkaasina ay tahay mid guul ah. Waxaa bogaadin mudan oo yiri in aan soo bandhigno qorshe horumarineed oo ay soo diyaariyeen aqoonyahano iyo khubaro Soomaaliyeed oo saldhig u ah qorshaha qaranka ee 5 sano ee soo socota. Waxaa lagama maarmaan ah in aan babac dhigno xal u helidda dhibaatooyinka soo noqnoqotay ee jilbaha u dhigtay dhaqaalaheena iyo wax soo saarkeena dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qorshahan qaran uu caalamka u muujinayo sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay la jaanqaadaan dhiggooda caalamka ee horumarka ku tallaabsaday, dowladooduna ay xoogga saarayso hirgelinta cadaaladda iyo sinaanta bulshada, sarreynta sharciga, hufnaanta iyo maamul wanaagga, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Qorshaha horumarineed ee qaranka ee dowladdu ay ku shaqayn doonto 5 sano ee soo socoto ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Arrimaha ugu waaweyn ee qorshaha uu diiradda saaray waxaa ka mid ah yareynta saboolnimada, dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dowladda dowliga ah, hirgelinta nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay xoojinta sharciga, garsoorka iyo xaqiijinta amniga dalka, ayuu yiri. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Wasiiro, mudaneyaal ka tirsan baarlamaanka, maareeyayaasha wakaaladaha qaranka, aqoonyahano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi waxa ugu gol leeyahay in uu 5 sano ay soo socoto arrintaasi oo ku dhammaystiro. Taas oo la leeyahay, madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa inuu iminka isla heysiiyo kursiga, islamarkaasi uu doonaya inuu si xoog ah ku kororsado 5 sano oo soo socota ama xil kororsi ee kursigiisa ah. Hase ahaatee, taasi ayaa si badan loo fasirtay, laakiin dhanka kale qorshaha uu soo bandhigay arrinta uu daahfur waa mid guul weyn u ah shacabka Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne Farmaajo sanad u harsan tahayna daaqadda. Haddii uu ka baxo madaxweynaha kaloo imaan doona, ayaa la doonayaa inuu howlahani usii horseedo sida uu u dhigay madaxweyne Farmaajo hadalka uu madaxweynaha kale oo yimaado, islamarkaasina arintan oo si weyn usii howlgeliyo. Halkaan iga daawanaysaan waa calansida media, fadlan nala joog. Haddii aanu dhinaca kale eegno, magacyadii qabiilada 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca u matalaya ayaa lasoo bandhigay hogaamiyahooda soo bandhigay. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa shaaciyey liiska 20 xubnood oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka siisay baarlamaanka cusub oo loo xuliyo dowlad goboleedka galmudug cusub. Qorshaha ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu soo bandhigay magacyo 20 xubnood ah kasoo galaya baarlamaanka galmudug dhinaca Ahlu Sunna iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Warqadda ayaa la rumaysan yahay inay Ahlu Sunna u dirtay beesha caalamka, waxayna guddi doorasho galmudug ee warbaahinta u xaqiijiyey inaan weli xafiiskooda lasoo gaarsiinin liiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan si rasmi ah u xaqiijisay inay Ahlusunna u ogolaatay 20 ka mid ah xildhibaanada galmudug, iyadoo la filayo inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tago magaalada Duusamareeb si loo adkeeyo heshiiskaasi.
hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka soo baxaya, maadaama doorashadii iminkeeda iminka la doonaya bisha soo socoto bisha soo socota horaanteeda hore in halkaasi lagu soo gabagabeeyo, maadaama galmudug ay muddo badan iska daba laabatay, halkaasina haaf sanad ay ku dhuntay khilaaf xooggan iyo qarash badanna halkaas uu ku baxay. Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo baxaya aan arki doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hal arrin u tagaya dhuusamareeb, islamarkaasina xoojinaya heshiiskii lala heshiiyey dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda ku wajahan gudaha magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug, islamarkaasina muddo badan halkaasi khilaaf hareeyey oo iminkana la rabo in halkaasi loo yagleelo galmudug cusub. qabanqaabo iyo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayaa saaka laga dareemayaa gudaha magaalada, iyadoo sidoo kalena aada loo xoojiyey amniga halkaasi maadaama uu soo socdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida ay ogaatay warbaahinta, socdaalka Khayre ayaa la xiriiro keliya xaqiijinta heshiiska iyo dhowaan dowladda Soomaaliya ay la gashay Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo la ogol yahay in laga soo saxiixo waraaqo islamarkaasina mar kale haddii ay ka baxaan Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaasina beesha caalamka loo gudbiyo halkaasina lug cuna qabateyn xooggan loo saaro. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa dusha kala socon doono dhismaha galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarehe ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, madaxda galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal waara loogu gaaro tabashooyinka weli jira, islamarkaasina beelo qaar halkaasi lagu dulmayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayay marar badan dib ugu soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka galmudug, isagoo dadaalka ku bixiyey dhismaha maamulkaasi oo muddo soo jiitamayey kadib khilaafka ka dhashay halkaasi. Doorashada galmudug, gaar ahaan midda madaxweynaha, ayaa lagu wadaa in la qabto bilowga bisha dambe, iyadoo haatan ay socoto qabanqaabada ugu dambeysa halkaasi ka socoto. Hazaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi marka uu gaaro waxaa la filayaa inuu heshiisyaha la saxiixdo maamulka Ahlu Sunna, taas oo la doonayo inay mar kale dib u soo laabanin. Saatee Khayre oo in badan kula laabtay ayaa waxa uu kala kulmo halkaasi cadaadis aada u xooggan iyo waqti fara badan halkaas ku dhumay. Dhinaca kale, taliyaha booliska gaarka ah ee dalkaasi Turkiga oo safar ku imaaday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa. waxaa maalintii axadda ahayd ee shalay magaalada Muqdisho soo gaaray taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka Turkiga sida gaarka u tababaran ee waddankaasi Turkiga, Selami Turker, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka taliyaha ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya ciidamada booliiska labada waddan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. taliyaha ayaa intii uu joogay Muqdisho waxa uu la kulmay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoona sidoo kale ka qayb galay xafladdii lagu xusayay maalinta booliiska Soomaaliya, taasi oo ka dhacday injineer Yiriisow. safarka taliyaha ayaa ku soo aadayo xilli dalka Soomaaliya uu kaalmaha hore kaga jiro waddamada ka faa'iidaysanaya tababarada Turkiga, sida loogu daabacay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga ee lagu magacaabo Anadolu, taasi oo si weyn lagu faahfaahiyey. dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka furatay saldhigga militari oo aada u weyn bishii September 2017, wuxuuna saldhiggaasi noqday midka ugu weyn saldhigyada militariga ee Turkiga ee ka samaysato meel ka baxsan dalkeeda, taasi oo noqonayso Afrika iska dhaafay xataa waddamada qaar oo ugu weyn yahay kan, maadaama malaayiin doolar ee ku bixisay saldhiggaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay waxaa halkaasi saldhiggaasi ka soo baxa militari aada u fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya ah. dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan la leh tan iyo markii uu madaxweyne Turkiga Erdogan uu Soomaaliya imaaday sanadii 2010, markaas oo ay Soomaaliya ka jirtay macluul aada u daran, taasi oo abaar xooggan ku dhufatay, halkaasina ay ku dhinteen boqolaal kun oo Soomaali ah, taasi oo caalamka indhaha ka dabooshay, isla markaasina madaxweynihii ugu horreeyay oo xilligaasi heer sare ah ama heer caalami ah oo madaxweynahaas Erdogan ka soo dego dalkeena Soomaaliya, kadibna beesha caalamka indhaha ku soo jeesatay. si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa abaal weyn u haysa madaxweyne Erdogan, taasi oo dhinac walba ka taageero, hadday ahaaleed maaliyadda, hadday ahaaleed amniga, hadday ahaaleed ciidamada, wax waliba, taasi oo ummadda Soomaaliyeed naftigooda ay abaal weyn u hayaan. hase ahaatee, khudbada xiga ayaa soo socda daawada nala joog oo daawo warbixinaheeda ugu dambeeyey oo xasaasiya.